warkalamaanay danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqota war adigaan danta guud u jeedinoo dah kaa saaran yahay Soomaaliya heshiisa adduunkana heshiis la ah miyaadan maqal kullay ummati dantiya gordu ay kardago hortiisa dhamaada saleeri dardaaran ruuxii sheegaba dib inaad u eedaan ma dabeecadiina maxaa la igu duraya ariyadaha kalamaanay anigu waydan la yaabay duurkii alla keena damalka tarsataano dadkana waa xamataan muruna waa daldashaane miyaydan dan lahayn wariyada kalamaanay oo maalinna ma seexataan miyaa duur walba masaasa u qaylisaan heedhe dalkeena oo dawiyo nabad waarta allow ugu doori yadeega jari warmadeeyawana waxaan dhihi lahaa dalkeena abaarta dogiyo nimco waarta allow ugu doori ariyadaha war ma haysiina karoona soo dhigay korsadaha nagaday layntii kama soo dhaafay war Cabdulla wixii ilaahay keena waa qadar rabbiya shifa ma dhahdid ariya taas horaa loogala quusta warkiiga koro waftiga madaxweyne xasan sheekh hogaamiyahaya oo safarkoodu waa la magbari jawla yiri saddex bari inuu dhaafay way ogtiin haddana goorta uu imaan doono lama oga karoonana salaamayo laga helayaa la yiri war Cabdulla karoonaha madaxda lama sheege sirta qaranka maxaad u ka shifaysaa ariya waxaad qarsato waa ku qarsadaana la yiri karoona waa xanuun siyaasadna ma aha war waftiga madaxweynaha ama islaanta ku badiyeen hayaay imaaraadka wali ma fahmin boowe imaaraadka lacag badan bay danisiiyeen baa la yiri laakiin laguma faa'idin ma in la tadrisiyo maalgaleeyo war waxaan la yaabay wax aan qaris lahayn Soomaalidu qarqarida adduunka madaxweynayaal karoonuhu ku dhacaa waana la sheegaa waana xanuun qadar eeba ku yimaado cidna eed kuma lahan marka xogeeyayaashii iyo waftigii madaxweynaha haddii hal iyo laba laga helo maxaa laga qalinayaa wargooyineega waa tii la sugayay baarlamaanku inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha awow ila gubkan coronavirus-ka la sheegay miyaa baajiyay wargarno ay baarlamaankiin sheegi wafdiga oo imaaraadka jira corona la ka helay la gaari wargoona in madaxweynuhu adiga falane madaxweynuhu waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaraha baarlamaanka horgeeyo oo khudbad u jeediyo ka codsaday inay si degdeg ah u ansixiyaan de corona loo taaglaayay maxaan sameynaa aga hoga war bishaaro ma dhab idinka tahay in ra'iisul wasaarihi la ansixiyo war ma haysiina gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe haye fadwooday haye asagana ma waftigiisa corona laga helay war CBB waa ku ayaanta dhahayo gudoomiyaha caafimaad buu u baxay goormay baareen oo ayagu dhaqaatiir noqdeen buda meertaana warwarka ku boodinina gudoomiyuhu wuxuu yiri Sheekh Muxtaar Roobow dulmi buu u xiran yahay muddo dheerna u xiraa lawaan cadaaladu heli doona war Roobow hal hadiyo muhiim wili musharaxa muskutana suli war lafta garan oo madaxweynaha koonfur galbeed soo muwaadiniinta kama dhaxeeyo may kooga helanki hoog badan aha jidon toosti leeyli lahaay war Sheekh Aadan Madoobe waxa kale oo cadaalad helaya buu yiri kursiga hoob 86 fahad naga waliya horta kursiga marka la xiraayo xawbiya war kursigu marka hore fahad buu xirnaaye hadduu dib xorriyad u helayaayo loo tartamayaa baa la yiri war gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu kale oo yiri cid kasta oo maxkamadda dambi ku soo oogto xasaanada waa ka siibaynaa baarlamaankuna sharciga kama weyna dambiilana uma noqon karo dhufays uu ku gambado laajibartuuti agawaale iyo erey armadeeyow kaagiyaan ku wareersanayna matalyaaniyad nalaad aga war ma ra'iisul wasaaruhu ka soo horjeeda maday war bitoko dumaanaatay oo jameelay beeray nis wareeridoada hayaay waran wiila guma joogtid madayow ariyadaha Soomaali waa ogtihiin oo dambiye badanaa ka dhacay cadaalad inay heshana waa loo baahan yahay Sheekh Aadan Madoobe naftirkiisana waa laga rabaa cadaalada oo ballan qaaday war gudoomiyaha Aadan Madoobe wuxuu kale oo yiri sharciga inaan dabaqno lagu shaqeeyo madaxweynaha waa ku heshiinay war shirkii cartaa Soomaalidu ku heshiiday war de Soomaalidu 60kii bay heshiisay adeer kadib baa la kala daad war Soomaali oo heshiis duniduna heshiis leeyeen deegdoy wargooyin dhammaan ra'iisul wasaaraha ummadu waa raacsan tahay xildhibaanada baa dhiman inay ansixiyaan midinka diidi aribo waa la tahay warnimada waxa la yiri annakoo dangaariyo hunguri dhaaxadaba joognay oo inuu ilaah noo dib dhigo malaga doonayna dhimashana diyaar ba u ahayn dunida mooyaane xilal dawladeed iyo markaan darajo weyn qaadno qarax iyo dil iyo geeri baan dayr ka xiranaaye dadka qaar bastoolada sita noogu sii daran dambi dhaaf ilaahow nasiiku dacwaanaye hankoolo waxaad u dhihi weyda war dad dambiilayaal ku sheegay uga anigu maxkamad ma anahay warnimada war ma haysiine kooxdii matalaysa xulka qaranka Soomaaliya Sacuudiga la geeyo ciyaaray uga qayb gashaan la yiri warnaga tag meesha koobka adduunka lagu qabanayaa waa qadare war koobka adduunka oo qadarka dhacayad ilaalinaysan waxa lagu qayaamay ilmihii la tariya la geeyay hay ku soo qaadin awlaadii la hagaadi artayjinaw arwarkan nooga ciyaarinine ciyaartan carabta iyo Soomaaliya la xmaray hal leedin yiri ciyaartooyda Soomaalidana waxa la yiri marna
marna 8 looga badiyey marna 16 ma aqaani aqoontay ka mid tahay ka sababeena alla ilaa iskoor cusub bay dhigan taariikhda kubadda cagta Soomaaliya aryaanaha kuwa madaxda u ah kubadda cagta mugi ceebtaanoo kala dhacdo xaytaasaanu hee mugi la yiraa waxay ku jawaabaan banoonigu waa cad iyo madow muga waxaan la yaabanaha ununka xaamaha madow kaliya banooniga naga xijiyey waryaadahay kalamaanay hal midoo sira ma idiin sheegaa garoonkii qardho dhallinyaradii ku ciyaari jirtay haddii la geyn lahaa koobkaasi guul baa lala soo tegi lahaa alla ilaah barbaartay caweeska dheeli jirtaadan aqaanin aryaalaha waxaa la yidhi cayaar lagu daray cayaar loo sii qaybiye cayaar misalan lala dhacay cayaar waxaa ka timaada ceeb banoonina labada cayn caddaan iyo waa madow war maalin gudaheeda 24 looga badiyaa lagu yidhi 32na waa laga cabsaahe waa maha cad iyo madowga aad sheegaysaa war dad badan oo arrintan ka carooda waxay dhaheen waxa lagu cayaarayo la ceebaynayaa waa magacii Soomaalida marka ilaa laga ogaado cudurkan oo daawadiisa la helo mar dambe yaan wiilasha dibadda loo wadin dalkooda ku ceeboobeen miyaad leedahay ceeb haddaysan uraynin maxaa dhacay maceebtana adduunka lagu wareejinaya war xayntu xumaata ninkeeda laha la yidhi war cabdiqani saciid carab markuu joogay guddiga kubadda cagtu sidaan waa dhaamaye cali shiine miyaa ka daray horta wasaaradda isboortigu maxay qabataa wargooyin lacagta FIFA miyaa la iska kala tuurtaa maha ciyaartoyda loo tababari waay war haddii su'aalu imaanayso wax la isweydiinayo la xisaabtamayo sidaan iyo si eeguba ma dhacdeen war qofaan lala xisaabtamayno dembi male soo maaha warxantu waxay leedahay iska daa in dad la tababaree maalin walba kuwa cusubaa la qaadaa kuwii horena waa laga tagaa aryaadhaha samigee cabdullah arrimaha socsocda la yaabayna wuxuu yidhi meel fiita farta waa dhibse jirka faayawna fiirima meel fiita farta waa dhibse jirki faayawna fiirima war cabdullah anagu taa waxaanu u naqaanaa fartiya meesha bugtaa is og war gabaasa wallahi kaa cafiyataas ma shiribba war waa shiriba inaan sida cabdillahow idhaahdaa ka dhiman war kale maanay war ma haysaane ciyaar iyo waxaan loo joogin baad ka hadlaysaane dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City Soomaalidii deganayd canfar baa gam ka dhigtay maalin kastana inta laayaan bay xoolihii ka qaataan hadda shalay oo ugu dambaysay 7 qofna way dileen 4000 oo geel iyo adh isugu jirana way ka haysteen waxa sidaas yeelayana waa liyu booliska canfarta la yiri war meel liyu booliskeenii hoolnaa ee balaayada ahaa ma Soomaalida kaliya un buu ka adkaa warnimi uusan hanfar laylatina Soomaaliya ku hadal haytana masdadkii koonfur Afrika ligley aryamadeeyo waa waalantahay gobolka City yaa lagaala warrama Manchester dheesay yartay warawood la gumeel kala u bay hoofteene gobolka City Soomaalida deganayd canfar baa nag ka dhigtay maan idin idhi hadda balogaada oromadina waa isku daawanaysaa war amxaar iyo oromo iyo Tigray iyo canfar isma dhaamaane war gabooso baraadarka ha nooga darin war dhaydkii baraadarku waa dhacay marka ma wadaniya madaxleedkiisu dhamaada siyaasi qoomiyadda amxaarada ka soo jeeda wuxuu yiri Abi Ahmed wuxuu nagu waalay Tigray baa argagixisaa laakiin anagu waxaan ogaanay argagixisadu inay Soomaalida yihiin marka anigu halka waxaan ka ogaaday cadaawadda amxaarada Soomaali u qabto intay leeg tahay wariyaasan lay badaadar ma yarjarne warawi la gubkaasu masamankii buu xasuustay anigu amxaar meelan u raadsama qaane rag haduu yahay maraa goofay suuqana keeno wardaad kuntu ka fog yahay la iska moosaaye arha ii yimaado talama war ma haysin imtixaankii dugsiyada saro 5 bari socday waa la soo gabangabeeyay ardayda ka qayb gashana guulaan u rajaynaynaa macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii intaas ku soo dhibtoonaya wax soo barana guulaan u rajaynaynaa aryaadaha ardayda imtixaanka gasha beriga waxay isugu yimaadeen taalada daljirka dahsoon ma mudaharaadeen haana electric ma oganayaan hada dhibaaleeyina war ma ardadii la dhaawacay bay ka cabanayeen war ma dawladda cusbayd baa caburis bilowday ra'iisul wasaare ma la ansixiyo horta aryaadaha waa bugteen Allah idin caafiye ardadu ay ko faraxsanay dabaal degeen war ma haysaana taliyaha booliska gobolka Banaadir General Farxaan Qaroole dhibkiniya u balajaasku biyo weeray warka ku soo dhaxboodinina wuxuu u hambaliyay ardadii imtixaanka dugsiga sare soo dhameysatay asagiyo taliya ku xigeenka booliska kaniifna waxay isku soo sawireen ardadii waxaana warkiisa ku soo gabangabeeyay si nabadgelyo leh ayuu ku soo dhamaaday imtixaankii ardada Soomaaliyeed ay galeysay booliskuna si wanaagsan buu la shaqeeyay war wasiirka waxbarashada isla goobtaas ka hadlay wuxuu yiri goodaha barwa jadaa ku guuleysatay imtixaanka miyuu yiri warka iga waalinina wasiirku wuxuu yiri intii imtixaanku socday wax ardaya oo dhaawac gaara ma jiraan imtixaankan ayaa ku guuleystay war hadduu soo gabagabo baa lagu yiri ma falantahay war sanadkan natiijadu markay soo baxdo ayaa guusha
la ogaan doonaa boow annagu haddaanu dawladda puntland nahay imtixaankani nama soo galo war la weynay Soomaaliland waa qaran gooni u taagane maxaa imtixaankiina naga galay war imtixaanku Soomaaliya oo dhan buu ku dhacaye cid ay gaar u tahay ma jirto ardadii dagaalkii baxda ku guulaysatay imtixaan ku dhacday cidna ka dhageysamayaan wargooyin ardada imtixaanka ku guulaysatay meel kastaba ha joogeen kollaba kollayba ra'iisul wasaare Xamsuun baa shahaadooyin laga yaabay farta ka saari doona wabay gadale ala tahay boow soo inaan asixna kama horeyso war Soomaaliland inay nasiib leedahay malmaluuqiina mar hore ka tashatay war gaboosow annaga bilaashaad warka noogu xumaynaysaay Soomaaliland malmaluuqa hadda iyada ka dhax jira ka tashato war ma haysiine Facebook iyo agaasimaha ee aad nabad sugidda ma salaad hawada laga saaray war amu aan bablish ka dhigtay boow only me inuu ka dhigtay soo ma dhici karto war anigu wuxuu ka dhigtay ma qaane macal Twitterkii waa qarsaday baa leeyay war Axmed waa marantahay ma waan faadiyaasin ka digin sirta qaranka in ma salaad loo sheego war Cabduqaadir wada marane qaranku yaa waaye ma faad ba war Twitterka iyo Facebook iyo arrimaha ma salaad hadaad ka dhamaa weysaan jilco in la idin ka raadiyaan ka baqaya war ma salaad oo xildhibaana bay ogaayeen iska daa albaabka xasriga ha gargaraaceen war gabooso war ma haysida eega Faysal Ali Waraabe iyo Cabdiwali Ali Gaas iyo Umar Cabdi Rashid Nairobi bay ku kulmeen baa la yiri marka miyaad ka noqoteen gooniisu taagi war labada ra'iisul wasaare hore aad sheegtay gudoomiyaha xisbiga ucid iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi intuba wax umada Soomaaliyeed oo habay ka hadlayaan baan isleeyahay horta Soomaaliyeed ma joogta laankiina ma ka timid waa mahadsanta war 26 Juuna dhawe u dulqaado war 18 May ma laga tanasulay war imika jeelka liinta ku cabi lahaydeen albaabkiisii garaacdeen war gabooso Faysal Ali Waraabe ma Puntland buu ku biiri rabaa war gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland xilif oo ay u yeereen guddiga dabagalka hantida qaranka su'aalihi ay weydiiyeen dhammaantood dagaal buu kaga jawaabay guddigii ka socday golaha wakiiladana markii indhaha faraha laga geliyay uu ku bilaabay ma weydiin kartid bariga qaangaarba ma ahayn si edeb la ii dhageyso xuntiga miyaa taqaanaan idinku tirsigiis maxaa idinka galay waa edeb darintiin iyo ima qusayso meeshii fawda isku bedeshay kowdiiba isaga kacay ma ilaa kowdii bay su'aalaha weydiinayeen war Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii abaaraha ka soo barakacay weeye ku booqday muxuu su'aalaha uga xanaaqay marka war wali waa dhaafteen warka ma naga daysiin war qoladiina kala maanay buuq baad nagu dhaga tirteene meesha nagu kala wada war xagee aadna cirka qabta war yaa la iskama dhawaaqay xigmad dhaha war xagee kala carraysan hadaad wax maqlaysaan intee idin hadlayn war xaajo sabaan baa lagu dhameeyaa halka ku jooj halka buurdil